داكو قيلين وعامات الديجان كبنيال قبل كعين لقى دواقي جراد كمين نقن دونا اسمه قبل هذا السول سناق يعين جراد عبد الرشيد عثمان oo kamid noqon doona isimada gobolada ayaa laga dhawaaqay deegaankaasi waxaana garaadka caleema saartay beesha guuleed garaadka ayaa laga soo galbiyay deegaanka buuqoodle waxaana galbinayay qaar kamid ah cutubiyada ciidanka gobolka cayn ee difaaca wasiiro kamid ah khaatimo wafdi ka socota dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo uqaal kamid ah uqaasha gobolka xafladda ayaa waxay ka dhacday deegaanka Banyaal waxayna u dhacday xafladii sida tan Karadalisha sakala dortay simi karadkiisa simi karadalisha sakala dortay arimade hanahaban siraka baxana sokirte sabanu hoos sisqaye arimade hanahaban siraka baxana sokirte ofeeyaha dhaqanka soo kiciyo arimade hanahaban siraka baxana sokirte ada saligeedu waa sumade arimade hanahaban siraka baxana sokirte صاري دونا جراد عبد الرشيد عثمان إسماعيل مانتا وبشا اسمين أي تهي بشا عرفو شمتي دي بشا سقالات أما أنا لا بشا عرفو وشنا هلكا أيال على مصاري دونا عبد الرشيد جراد عبد الرشيد جراد كاس ونقول دونا جراد كيقولت جراد سيدا أياد الله سبحانه وتعالى وجلال في جلال جلال هل كان الله على مصاري دون بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم أبشر ولا لا أبشر شركة وعم السلام يا بقول يا أفري يا طبعا كبسم القرآن الكريم كان كل كورية هاي شركة بالسلام يا سيدي waxaa la yidhi nin aftahamaa oo hadduu hadalka kaaga horreeyo waxba kuma hambeeyo sidii caaqil cali xaaji cumar uu sheegay baabaahin mooyee waxa u dhaafiyo ma jiraan waxaanu xafladan ku dooran doonaa haddana aanu u fadhinaa garaad cabdirashiid cismaan ismaaciil lagu doortay maanta garaadka cusub garaad cabdirashiid Cusmaan intay naga maqan iyo intay nala joogtabana waxaan leeyahay ku soo dhawaada garaadkan cusub ee aynu maanta aynu ku dooranayno magaalada Banyaal marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadweynihii nagu soo dhaweeyay magaalada Banyaal ee sida aad u qorshaysan ee u wanaagsan nagu soo dhaweeyay iyagana aad baan uga mahad celinaynaa waxaan caleemasaarkan aanu sidaa salaan diiran oo aan ka sido maamulka khaatumo dhammaantii شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اجتمع halkan ku kulmay xafladan qiimaha badan ee sharafta badan oo lagu caleema saarayo garaad cabdirashiid cismaan ismaaciil. dhammaan waan salaamayaa uqaasha dhalinyarada aqoon-yahanka culimada madaxda maamulka khaatumo ka socota ururada haweenka saxaafadda iyo dhammaan mujtamaca halka ka soo qayb galay. waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. waxaan u mahadnaqayaa bulshadan beeshan dooratay ee garaadka magacawday iyo bulshada ku dhaqan reer Banyaal soo dhaweynteena soo dhaweeyeen. waan u mahadnaqayaa bacda shukrillah ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo suurto geliyay inay meeshan isugu nimaadno
waxaas aad iyo aad u soo lagu caleema saaray garaadkan cusub garaad cabdirashiid cismaan ismaaciil bulshada xafladan sida fiican u soo agaasintay iyo dhammaan intii ka soo qayb gashay iyo garaadka cusub intaba waan salaamaya waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddaan intaa ka gudbo wasiirkii arrimaha gudaha hadalka iga horeeyo nin mawaaqif sallallahu alayhi wasallam awalan ilaahay baa mahadle marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dadka reer Banyaal sharafta iyo maamuuska mudan sida ay u agaasimeen xafladan quruxda badan iyo sida ay noo soo dhaweeyeen waxaan doonayaa garaad cabdirashiid cismaan ismaaciil oo ku soo biiray golaha sare ee dhaqanka ee maamulka Khaatumo marka hore marka labaadna ah garaad ku soo biiray garaadada Soomaaliyeed garaad waxaan ku leenahay xilka maanta lagu gartay in ilaahay ku garab galo in waxa weeye ilaahay kugu maamuuso antumaanahay war uma hantaana garaadada intaynu sharafteena saarno oo karaamadeenna saarno lama qabanno haddana sida badan lama qabanno sidaanu yeelay iyo xal iyo dabagal baynu ku samaynaa ma hoolayno hawshuu ku gudban yahay ma qiyaasno hawshuu ku gudban yahay ma qiyaasnayaa ama idinka sheegayaa taariikh nololeedkii garaad cabdirashiid cismaan ismaaciil waraaba dheere garaadka beesha guuleed garaad taariikh nololeedkiisii waxaan ku bilaabayaa dhalashada garaadku waxa uu ku dhashay deegaanka degmada Udul gobolka Buuhoodle Amacay markay ahayd taariikhdu 1969 waxbarashadiisa haddii aan wax idinka taarto quraanka waxa uu dhameeyey 1979 dugsiga hoose dhexe iyo sare wuxuu ku soo qaatay gobolka Shabeellada dhexe sanadkii 1975 ilaa 1984 jaamacadda koowaad iyo tan labaad waxa uu ku qaatay dalka dibaddiisa jaamacadda koowaad wuxuu ku qaatay maamulka ganacsiga management accountant baan leh jaamacadda sayniska iyo technology-ga dalka Yemen Sanaa jaamacadda labaadna shareecada wuxuu ku qaatay European College for Human Science waxa weeye Yurub uu ku qaatay khibradda haddii aan garaadkan khibraddiisa wax idinka taabto garaad cabdirashiid cismaan ismaaciil 1986 ilaa 1987 wuxuu shaqada qaranka ku qaatay warshadii wasaaraddii gaashaandhigga halkaa markaan jiciyo maaha military marka uu ka baxo xilligaa qofku dugsi sare waxa uu geli jiray 2 sano oo la yidhaahdo difaaca qaranka anaa soo maray gaashaandhiggane waa nooca laakiin ma uusan ahayn military 1987 ilaa 1988 macallin dugsi hoose dhexe ee degmada Daymiin ee gobolka Banaadir ayuu soo noqday 1988 ilaa 1989 mashruuca habeynta dekeda oo ay fulinayeen shirkado China ayuu ka soo shaqeeyey ama gacanta ku hayay 1989 ilaa 1991 wuxuu soo qaatay qabtay jagada xoghaynimo ee wakaaladii xoogga korontada Soomaaliyeed kadib markii dowladdii dhexe burburtay wuxuu dalka uga baxay dibadda wuxuuna muddo ku noolaa qurbaha isagoo oo aan hilmaansanayn dalkiisa diintiisa iyo dhaqankiisa midnaba isla markaana mar walba ku soo noqonayay dalka kana samaystay hantiyo kala duwan
qaybta jaamacadda koowaad iyo jaamacadda labaad haddii aan dib ugu laabto shaqooyinka uu soo qabtay intuu gurbaha jiray waxaa ka mid ah kow waddanka Sweden wuxuu ka soo noqday macallin laba dalka Norway wuxuu ka soo shaqeeyey boosta iyo isgaarsiinta saddex dhowr iyo 10 sano ee ugu dambeeyey garaadku wuxuu ku howlanaa howlo ganacsi oo isaga u gaara eheliyadiisa haddii aan yar idinka taabto garaad cabdirashiid cismaan ismaaciil wuxuu leeyahay 2 xaas iyo 8 carruura allah u barakeeyo kuwa kalena ha siiye intooda badanina waxa ay ku leeyihiin dalka gudihiisa gaar ahaan gobolka sool degmada laascaanood walaalayaal waxaan idin su'aalayaa dhammaan dadweynaha ay dhegaysanayo wargaraadka ma ila doorateen wargaraadka ma nala doorateen dhulbaantood yaa nu bedelaa garaadka mise waa garaad idin anfaca waynu iskarab taagaynaa maadaama uu idinkanayna anfacay annana naanfacay ma aha midaanu qori caaradkii ku keennay ma aha midaanu dadka ku khasbayno ma aha midaanu sanka ka gelinayno mid khiyaamo maaha mid maaha siyaasadeed qoladii siyaasadda hadlaysa waxaa leeyahay intaasi ka bacdi waxaa goobtaasi ka hadlay garaadka cusub ee ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد ergooyinka isaga yimid meelaha fogfog oqaasha isimada siyaasiyiinta ururada bulshada ee kala duwan ururada haweenka ururada dhalinyarada dhammaan qutubiyada amniga ee gobolka Cayn dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh walaalayaal marka koowaad ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad ilaaha inaga dhigay insaan musharraf ah mukarram ah sharaf leh oo karaamo leh oo caqli leh oo talo leh ilaaha inagoo waxba ahayn wax inaga dhigay ayaa mahad kadibna insaannimada kadib ilaahay nagu arsaaqay islaamnimo oo ah mid lagu badbaadayo adduun iyo aakhiro ilaaha ayaa mahad subxaanahu wa tacaala kadibna waxaan ilaahay wasiilo weydiinaa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam ina soo gaarsiiyey risaalatu almuxamadiya الرسالة الخالدة رسالة وارثة أن قداشة واحد دينا أو الأقبلية تشيرين نبي محمد كي نسوق عليه الصلاة والسلام أيان الإله يقوم هذه النار وقوم صلينا صلى الله عليه وسلم انت كدب ولا ليال بيش يقول القراد قارهان guud ahaan ummadda gobollada SSC khaas ahaan gobolka Cayn waxaad maanta halkan igu huwiseen sharaftiinii qaaliga ahayd waxaad isaarteen xil ku fudud carabka laakiin miisaankiisu aad u culus yahay arrinka isaga ah waxaa looga bixi karaa dhinacayga cadaalad wadatashi iyo midnimo dhinaciinana waxaa looga bixi karaa hadduu ilaahay idmo isgarab taagid taageerid wixii aad dhisateen in aad taageertaan oo garab istaagtaan
oo ila shaqaysa waxaan isweydiiyey maxaa hoggaan loo doortaa guuleed garaadow gaar ahaan maxaad garaad u dooratay maxay tahay sababta idinku kaliftay inaad garaad doorataan si guud haddaan u dhigo hoggaan waxaa loo doortaa laba arrimood waxaa loo doortaa hoggaanku in uu ka saaro cidda dooranaysa dhib markaa ku soo wajahday ama xaalad adag oo haysata inuu ka saaro oo u saaro mid ka fiicanta ay ku jiraan sida ayaa hoggaan loo doortaa hoggaamiyaashuna waa laba ama madaxweyne ha noqdo ama mid dabaqameed ha noqdo ama mid maamulo dugsi ha noqdo ama maamulo shirkadeed ha noqdo hoggaamiye waa maamule hoggaamiyayaashu waa laba waa mid dirqi ku yimid oo dadkii dirqiyey oo dadkii daba jooga oo xabadda hoor kaga haya oo dadkii dabagalo u ah midna waa mid dadka horgalo u ah oo ay dadku doorteen oo ay dadku iyagu dhexdooda iska soo qabteen dhexdoodana ay ka caleema saarteen waxaan rajaynayaa inaan ahay kaa dambe ninka dhabarka kaga haya dadka dadka khasabka kaga haya isagana beritaa khasab dhabarka lagaga qabanayo laakiin dadku ninkii ay doorteen ee ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa ay la kaashadeen isagoon issoo shaqixin isagoon olole kaambeyn u gelin isagoon damac ka gelin qofkii ay iska soo dhex qabteen ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isagana u kaalmaynaya iyagana ugu gargaaraya haddii ay la shaqeeyaan inta haddaan ka gudbo waxaa raggii hore siyaasiyiintii odayaasha dhaqanka culamaadudiinka urada haweenku waxay soo gudbeen talooyin aad u qiimo badan wacdi iyo waano salaamo ka yimid barnaamijkan waxaa idila socodsiinayay idiina daadihinaya iskuulkiina soo dibariday anigoo cabdi ciraax tan iyo kulanti dambe fii amaanillah